TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa booqasho ku tagay masjidkii ugu horeeyay laga aasaasay degmada Cagaag sanadii 2006 oo xilligan lagu wada dayactir iyo deer weyn oo lagu wareejinayo dhismaha baaxadda weyn leh oo ku fadhiyo masjidkani. Qaar ka mid ah culimada diinta degmada Cagaag ugu horeeyo Sheekh Maxamed Caawil Cali iyo Cuqaali iyo waxgarad kale ayaa ugu baaqay walaalaha muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka inay ka soo qayb qaataan dhismaha ka socda masjidkani. sidoo kalena waxay u mahad celiyeen qurbajo ka soo jeeda degmada Cagaag iyo dad kale oo muxsiniin ah oo ka soo qayb qaatay dhismaha ka socda masjidkani. halkan taaganahay waa masjidka Cagaag oo hawl badan laga qabtay oo dad muxsiniin ah oo majority-goodu ay yihiin reer Cagaag ama qurbajo ha noqdeen ama kuwa dalka jooga ha noqdeen ay wax ku darsadeen. aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa intii wax ku darsatay ama xoolaha ku darsadeen ama xoolaha ku darsadeen in badan xoolaha ku darsadeen. ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryaynaa ilaahay inuu ka aqbalo. ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryaynaa inuu sidii ilaahay ballan qaaday qofkii masaajid wax ka dhisay ilaahay guri inuu jannada uga dhisayo tii ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu fuliyo. gaar ahaan cali cawl oo mutleelka masaajidka bixiyay wixii yaraaya wax yar iska dhimana ay dadka deegaanka ay ku dareen oo qurbajoogta kamid ah adeer General Jaamac Cali Bakor oo isaguna 500 ku darsaday deyrka. gaar ahaan kuwaas si gaar ah ayaan ugu sii ducaynaynaa ilaahay subhanahu wa ta'ala dambigooda ha dhaafo qaatumadan ilaahay khayr ha ugu khatimo meesha ka bixiyana wax ka badan ilaahay subhanahu wa ta'ala ha ugu bedelo. imikana masaajidkii wali ma dhamaanin deyrkii waa wareegsan yahay alxamdulillaah rabbil caalamiin. salaaxamadii gudaha waa harsan tahay dabadu majority-geedu waa salaaxan yahay laakiin gudaha wax yar baa ka salaaxan salaaxamadu waa harsan tahay rinjigii waa harsan yahay deerka oo dhan. daruuriga horta qol wax loo dhigo ma laha wixii alaaba mutleelkii waa yaalaa roogag lafteedu waa u baahan yahay masaajidka ma garanaysaa waa u sii baahan yahay roogag gogola solar ma garanaysaa solarra waxa la helaa maca marawxada sida iyo waqtiga kuleelaha oo kale kaleelihii masaajidku qabo aan la kicin buu noqon lahaa waxyaabahaas wuu u baahan yahay masaajidku. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. sida culimadu u sheegtay masaajidka qabyo fara badan baa ka muuqata waqti fara badanna waa la dhisayay. qabyada culimadu sheegtay masaajidku waa qabyo taallo oo taagan oo rabta in wax laga qabto. waxaanu ugu muslimiinta u sheegaynaa inay qabyada masaajidka wax ka qabtaan siiba jaaliyad inay degmada Cagaag inay wax ka qabtaan masjidka jaamaca weyn oo qabyo fara badan ku muuqata deyrarkiisa wax badanna laga qabtay fara badan ayaa ka qabsoontay. waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo shaqada ka qayb qaadatay cid halkan magaalada Cagaag joogta iyo cid wadanka gudihiisa guud ahaan joogta cid banaanka ka joogta qofkii wax yar ku darsaday iyo wax badan qofkii ku darsaday xoog iyo xoolo qof waliba wuxuu la baxay waxaan leenahay ilaahay subhanahu wa ta'ala sida aad ula baxday sadaqo Allah aqbalay oo ilaahay subhanahu wa ta'ala dambi dhaafkiisa iyo rilihiisa aad ku mutaysatay Allah kaaga dhigo. laakiin ma qabyo tirna baahiyo kale ayuu qabaa gogoshii baa kamid oo roogii baan oolin mutleelkii baa yaala sida hore loo sheegay qolalkii baa kamid oo stoorku ugu sii muhiimsan yahay daruuri uu yahay. cid kasta oo waxna haysata ilaahay xaqiisana jecel inay wax dhigata waxaan ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb qaataan dhamaystirka qabiyada masjidka mustajaamaca Cagaag. gudoomiyaha gudoomiyaha degmada Cagaag Axmed Ciise Caawil ayaa walaalaha muxsiniinta iyo qurbajoogta u dhalatay degmada Cagaag ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha baaxadda leh ka socda masjidkani. masjidkii ugu horeeyay waxaa bisha Ramadaan ka socotay qabyo tirayo deerka sare wuu soo dhamaaday deerkaasu marka wax la dhameeyo wax kala qabyada muuqanaysa adduunyada wuu soo xirmay deerkii iyo ganjeeladii iyo albaabadii sida culimadu u hadashay waxaa ka dhiman gurigii stoorka ahaa ama labadii qole stoorka ahaa baa ka dhiman iyo roogagii solar system solar oo marwaxadaha iyo leerka joogta uga dhaliya. waxaanu ka codsanaynaa ciddii wax gashatay iyo ciddii degmada Cagaag u dhalatay ama dalka joogeen ama gudaha joogeen inay arinta iyada ka daalin masaajidada Cagaag gaar ahaan masaajidka imka aanu ka hadlano mawduuciisa waxaanu ka codsanaynaa wixii dalka jooga iyo wixii dibadda jooga inaydan ka daalin wax qabadka madrasadaha iyo masaajidada iyo malcaamadaha masjidkan Cagaag oo haysta dhul aad iyo aad baaxad weyn
oo dhowr masaajid oo kala geli karaan oo dhowr iyo 10 guryo oo masaajidka loo shafeecsado looga dhisi karo baanu arinta iyada baan idinku bogaadinaynaa taqabyada ka muuqatana idinka ka biyay inta dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ka dhameystirtaan fadlan walaal ka qayb qaado dhismaha guriga alle ee dayactirkiisu socdo adiguna ugu hagaajinaya telefoonada shaashada ka muuqda Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran wararka telefishinka Somali News degmada Cagaag